marka la soo saaray waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo mucaaradka Soomaaliland inay dib ugu laabtaan miiska wada hadalka iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo guulaha ay Soomaaliland gaadhay. Soonsof waxay rumaysan tahay in khasaarahaasi waxaan lahaa mid laga baaqan karayay. Dalladda ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Soonsof ayaa waxa ay ka dheeriyeen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliland waqtigani ka taagan. Soonsof waxay wax laga xumaada ku tilmaantay dhibaatooyinkii dhimashada iyo dhaawacaba sababay ee ka dhashay mudaharaadkii maalintii Khamiista ahayd ka dhacay guud ahaan badalka. dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ayay ugu baaqeen inay miiska wadahadalka ku noqdaan si xal waara looga gaaro dhibaatada taagan. waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Soonsof Anwar Cabdiraxmaan Warsame. halkan waxaanu isugu yeedhnay ama aan doonayn inaanu baaq nabadeed ka jeedino oo ku saabsan muxuu ahaa shaqaaqadii iyo mudaaharaadadii ka dhacay Khamiistii shalay daraad ahayd muxuu ahaa magaalada Hargeysa. ugu horreyn dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Soonsof waxay ka murugaysan tahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo maalimadii Khamiistii oo ku taariikhaysanayd 11 August 2022. Soonsof waxay tacsi u diraysaa ehelada muwaadiniinta geeriyooday. waxay sidoo kale caafimaad ugu ducaynaysaa dadka ku dhaawacmay mudaharaadada ee isugu jira shacab iyo ciidamada ammaanka. Soonsof waxay rumaysan tahay in khasaarahaasi waxaan lahaa mid laga baaqan karayay. Soonsof waxay ka xun tahay in mudaharaadkii iyo barnaamijyadii isu beddeleen kuwa rabshada wata, sidoo kalena mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaankaba ay dhibaato badan kasoo gaadhay. mar kale Soonsof waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo mucaaradka Soomaaliland inay dib ugu laabtaan miiska wada hadalka iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo guulaha ay Soomaaliland gaadhay. ururada bulshada rayidka ay waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo ummadeenna u horseedi kara dhibaatooyin, kacdoonno iyo tafaraaruq bulshada dhexdeeda ku yimaada marka ay dhimasho timaado ama dhaawac yimaado ama burbur hantiyeed yimaado. waxay noqonaysaa cidna ma ay guulaysane, dhammaanteen waxay noo tahay guuldarro. sidoo kale xasilooni darradu waxay keentaa in gacmo shisheeye ka faa'iideysan karaan khilaafaadka jira awgeed, sidii xalay ka dhacday meelo ka mid a magaalada Hargeysa. sidoo kale waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa in dadka shacabka ahi ay ilaashadaan nabadgelyadooda guud ahaanba. ugu dambeyn, Soonsof waxay soo jeedinaysaa in waxgaradka, aqoonyahanka, culimaadiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, saaxiibada Soomaaliland, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahaasba in ay ka howlgalaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal, islamar ahaantana xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay. Ibrahim Chokar, CBS TV, Hargeysa.